مسؤولين تاسر سرعي حسوك معارض كي ودني قبل كاودل ومعان تشير جرايد كو قبطي حرون تاوين حسوك معارض كي ودني وكل يهي مقالة دا بورما ايا وحي شركو كان جرايد كاقا حلين عريما دورا وحانا وقو هورين بحال كاسي كا حلين ميت كميدا عرر كا هوين كي حسوك معارض كي ودني وحانا يكادا واجسي عرر كي هوين كا قبل كاودل انقو عا وحان تاغيرو موچيني نامان تب مدية مثالة gudoomiyaha ayaga iyo gudoomiye ku xigeenkayaga waanan ku taral raacsan lahay waxa ay soo jeediyaan sheekaduna halkaan bay ka sii soconaysaa wax la gabanaya ma jirto haddii tuuli wax la kala dhumanaya ma jirto abuurs baan lagu hayaa cadaadis baan lagu hayaa ciidan baan la soo dul dhigay markaas sidaas ma shaqeynayso xoog qorina wax ma shaqeeyo qorina wax lagu ma qaado anagu waan taageersanahay xusbiga ayaga hiliyo hoobal baan la garab taaganay wuxuu yiraahdo waan soo jeedinayna intaasii kadib waxa hadalka qaatay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan iyo gobolka awdal mudane maxamed aadan sultaan waxana ugu horeen baa la hadlay madaxweynaha Soomaaliland mudane muuse biixi abdi isagoona madaxweynaha ku sifeeyay misidii xeer beegtida garnaqsanaya oo ilaa iyo hadda aan aaminsanayn inuu yahay madaxweyne qaran waa siduu hadalka u dhigay isaga ka mas'uul xisbiyada isaga kiisa ka mas'uul kulmiye u cid isaga ka mas'uul wadan isaga ka mas'uul dadka dalka joogaysa ka mas'uul wax mas'uuliyadaha oo dhan isaga nabadgelyada isaga ka mas'uul dhanka kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan iyo gobolka awdal mudane maxamed aadan sultaan waxa uu aan baareeyay xadhigii lagu la kacay afeenkii iyo xogahii guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka awdal oo iyaguna ku xidhan saldhiga dhexe magaalada Boorama waxana gudoomiyaha maxamed aadan sultaan uu ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan mas'uuliyiintaasi xurriyadoodii loogu soo celiyo xogaha guud ee la xiray khadar iyo afeenka xisbiga barqad batoon aadiyad baan u cambaareynaynaa hadii aanu nahay xisbiga wadani ee gobolka awdal waxay ahaayeen halbowlayaashii xisbiga lama arag Soomaaliland kama dhicin in xog haye iyo afayeen xisbi kale oo la xiray dawladdaas ay noo koowa madaxweynaha maanta jooga koowa lama wada xirin xog haye iyo afayeen isku mida in arayaal ma xirin in ciyaalo ma xirin axmed siiraayna markali ma wada xirin waxaan ugu baaqaynaa xurriyadooda in loo soo celiyo waxa gobolka awdal ku xiran saraakiil dhowr ba ku xiran oo xalay toole la xiray gudoomiyaha garabka weynka kamid aha gudoomiyaha garabka dhalinyarada kamid aha dad kale oo lagu daba jira kamid aha waxaanu leenahay caaburinta iyo aga jugleynta rasho iyo ixtiraam shacabku ku ixtiraamayo hadii aad shacabka reer Soomaaliland ixtiraamka ay ku hayaan adigu aad ixtiraam weydina shacabka Soomaaliland dulqaadkii uu ka dhamaaday khaasatan xisbiga wadani geesta kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan iyo gobolka awdal maxamed aadan sultaan ayaa waxa uu si adag uga hadlay oo isdultaagay xaaladda guud ee gobolka awdal isagoona hoosta ka xariiqay in ciidamadii ugu tirada badnaa lagu soo daadgureeyay gobolka awdal gobolka awdal nabadgelyadiisu waa ay fiican tahay waxaa se jira jabhad dawladdii halkay joogtaa xildhibaanadii Hargeysa laga soo diray madaxweyne ku xigeenka Hargeysa laga soo diray wasiirra wixii reer awdal kaga jiray halkan laga soo diray salaadiintii baa jooga ilaa maanta shirar baa socda oo ilaa maanta uu socda anagu waxaanu leenahay xisbiga wadani hadii aanu nahay sultaanka baxay ee sultaan wabar halkan waxaa la keenay ciidankii ugu badnaa ciidanka Soomaaliland 4 meerood marka loo qaybiyo 2 meerood maanta awdal bay la keenay waa taa xuduudda lagu teeriyay darkaysan waa taa guutooyinkii qabaalada la keenay waa taa dadkii baadiyuhu ay ka dhaqaaqi kari lahaayeen caanaleedii la baaranayo waxaanu leenahay war ciidamada naga dulqaada waxaanu leenahay uma qalana ciidanada ugu dambeyntii gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan iyo gobolka awdal maxamed aadan sultaan ayaa waxa xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay in sultaan Abubakar Cilmi Wabar ay wadahadal ay la furto xisbiga wadani wuxuu aaminsan yahay sultaan Wabar madaxweynina wadahadal la furto oo aad wadahadal loo furto sidii ay uu si Axmed Siiraayay in ciyaal ay ula furayeen cid kasto oo qarankan maanta wax ka tabata wadahadal iyo barya lagu wadiyay haddii ay noqoto looma joojinayo iyo aniga igu gudhaa waxba socon maayaan annagu waxaanu aaminsanahay haddaanahay xisbi weynaha wadani in sultaan Abubakar Cilmi Wabar dawladdu wadahadal gogol nabadeed ay fidiso oo iyadu ay gogosha nabadda ku horeyso oo waxa la tabanayo iyadu ay dhulka badka soo dhigto oo halka dadka ay ka matajiso taasaanu aaminsanahay ma aaminsanin in ciidan lagu soo guraa wadal
ما ميسين عبرني حاجة تقولين وعمران حسين آدم ورالك مقبايا تلفيشن كعالمي جايستار تيفي بورما.